أسبوع أو تاريخ الصغار لو أكبر لعبتي أنا جا أو تحجيل هيا أنا أبينك أو كبر لعب هيا إن أب شغل النوبة تان سدفي عن كيس النمدة أه وضر النمدة أه سلام النمدة أه وان شيء ما ندويدنا حتى نوان منك أن هيا أنا جو هبانو نهاي كا سلوب كسيدا أبو هب كسيدا أما با جودي سرى oo muxuu ahaa revolution ka kooban ma doonayno in aad dadka noo xirtaan bilaash maradmaana waxaan dagaalkanagu uu ka koobmay cadaalad xumadeena la dirno sidaas baan u yeelaynin marka cadaaladda marka lagu ciyaaro haddana inaannu magaca anagu sidno xumaanta la dadka ay sameeyaan taas ma yeelaynayno شرع النجاح لا يانا متشرو مين لو جبنا يانا متشرتو ممكن أي كبر تهاي إلى يورتي إنه جب كيسة حق وحكمنا وامد كأنه جرب تاجرنا هاي وحونا جو مريه عن مرنا إنه مد ك مسق ما سق مسك هذا سكف شو لعنا كأنه يين ما إنه إن أنا جحيت على نوت ما عدو استجوا وطلع وعرف صليه بس كي يين ما إنه يوسف الرجال taas waxa ay noqon kala dhigaysa hadii kalsooni shaqada inaad ku qabsato marabno inaad naga baqdo marabno sagretariga cadaalada inaad ka baqdo marabno inaad gola kala ka baqdo damiirkaaga inaad ka baqdo waddankaaga inaad ka baqdo ilaaha inaad ka baqdo oo xaq aad mar ku fuliso taas baan ka doonaynaa waxaan doonaynaa inaad shaqeyso oo saacadda u dhigan dowladda waxa weeye halka saac ama toddobada meel oo suu yaqaan in shaqada la tago in saacadda qayiman iyadana oo go-aan laga baxo ma ogolaan karno shan saac nin shaqo tagaya dadna usu xoraysan yahay oo xabiska isugu jiro ma ogolaan karno muxuu ahaa midda la yidhaahdo xorriyadda duminta ah oo laynoo dhigayna yeelinayno waxaan idinka doonaynaa soomaali ahaan inaad gudiga u kacdaan oo shaqada aad u fulisaan faylalka badan oo iskor saaran meel walbaba dalka soomaaliyeed oo dadkii iyaga muxuu aha faylalkaas ku saabsanaayeen ay xariga ku jiraan taasna ma ogolaan karno oo qalab weeye awal cadaaladii baad marka hore ku gafaysa hadaad saas yeesho leesh qof insaan ah oo ilaahay abuurtay oo xornimadiisa aad ka qabatay baa meel kuugu xiran ayna fudud dahay in aad ama dambaad leedahay ama lagugumala adlaada midda labaadna waxayna u tahay cadaawad dhaqaalaha dalka la diraysa nin beri la sii dayn doono in muxuu ahaa afar shan bilood xari ku jiraa taasina waxa weeye cadal wadanimo hooyadeed bay ka bilaabanaysaa shan bilood oo masruuf ah oo wax kale lagu qaban karay wax nin loo cunsinhayo iyaduna waa yaab yaabkeed bay ku jirtaa haddii labada dhanba laga eego waxaan isleeyahay ninka xaakimka a naftiisa waxay ku tahay cuqdad aan ka baxayn maxaa waaye markuu nin dambiilo yahay waxaan ugu ogahay inuusan haneenkii seexanin walwal miran kaasaa kuu dhiman keeraa kuu dhiman goomaad samayn doontaa berri u dhigo saadnabaad qaban doontaa suu leeya inuu ka nasto oo madaxiis bannaan uu marka wuxuu qabsanayo kale u qabsado ayaa uga roonay waxaa hor fadhiyaa maneelo maxamed cali sharmaan haddii ay u yaraato laba sannadood ayuu hayaa xukuumadda militariga fulay baa la yidhi nin dhintiya nin beegu maragashada xakaamadda militarigana anaa madax u ahaa weydiiyo weligay nin sii daaynaani markii aan shiriyo xakaamadda militariga wixii aan kala dardaarmi jiray waxay ahayd ha ka baqin cadaaladda haddii ninka laga gardaraya caskariga asiida haddii lagu gar leeyahay shacbiga iyo waddanka ka qayboon xir saas baan odhan jiray weligay nin sii daa ma dhihin u yaree ma dhihin ha laga daaya ma dhihin ninkii aad ku maqasho iisoo sheeg anaa xirahayo isaga baan odhan jiray macnaheedu waxa weeye waa inaan aaminsanahay cadaaladda meesh sharcigu waa inuu ka sarreeyaa nin kastaba ma aha sharciga in ragga qaarkii ay ka sarreeyaan oo ismoodaan ama markay xoogaa xoolaale yihiin ama markay boos hayaan inay sharciga ka sarbarayaan been weye sharciga nin karbaray ma jiro taas waxa weeye qaraabka waddanka marka uu socdo markii sharcigu uu hoos maro dada ama laaluushka
oo la dagaalamay cadaalad xumada oo la dagaalamay xataa madaxdooda oo ka hor istaagay dadkoodu ama dalkoodu inuu wada xun qaado oo u sugaayo nabadgelyo ama cadaalad sugaayo. Annagu xaqbaanu u leenahay rag raggaas inay naga soo baxaan, ku dagaalama cadaaladda geesiyaala aan ka baqin. Manaaciga adduunka kuwa hor istaaga, tii xumayd oo qolada ahayd oo lala ordi jiray hor istaaga, kuwa cabsi geliya hor istaaga, waanu baahnaa anaga naftanadu. Waana adinka hadda saaka iyo hor fadhiya ragga ku duuli karaa qiirada caynkaasa oo markaa sharaf wanaagsan soo hoysan karaa mid mid haddii laydin fiiriyo. Adinka oo sharfaaya qaaliga ninka la yidhaahdaa, qiimaha uu leeyahay ragga cadaaladda maamula qaarkood, laakiin annagu kulli baan u naqaanaa ninkii haya muxuu ahaa cadaaladda fulinteeda mas-uulkeeda uu saaran yahay oo idin baanu u naqaanaa.